kooxda hartu waxay kooban tahay A iyo B iyo C kooban tahay teamka waxa aasaasnay 2007 team naga horeeya jiray insha Allah jiilka koobaad jiilka labaad iyo jiilka saddexaad hirawin aad iyo aad u maasan yihiin aniga waxaan ahay gudoomiyaha kooxda FC Kasrani u diyaarinayno tartan dhawaan la qaban doono runtii meeshaan waxaan u imaanay inaan agab sports aan ku furno hadaan aanan team Kasrani halkani waxaa joogo saddex jiil jiilka koobaad jiilka labaad iyo jiilka saddexaad maasha Allah aad aan ugu mahadcelinayaa abahda sports ka gaar ahaan ee soo booqday maanta hiiraan weyn maasha Allah meeshaan tababar fiican lagu sameeyaa tababar fiican galabta bixinayna oo macallinkeena ugu horeeya Cabdullaahi Cismaan Tagar iyo macallin Saalax runtii teamka waa aad u fara badan xogaa dad fara badan ah jiro aanan bismillaah magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed ka tirsan teamka Kasrani waxaan ka dhisanaa xaafadda Raadeerka Kuushin waxaan u mahadcelinayaa Allaah subxaanahu wa ta'aala waxaan sameynaa shan maalmood tababarka sameynaa maqaa heer kooban tahay Kasrani waxay ka kooban tahay saddex heer Kasrani waxay ka dhisan tahay laanta Raadeer xaafadda Kuushin oo ah macallinka kooxda Kasrani oo maatinta tababar ku sameynaynay kooxda Kasrani kooxdan Kasrani waxay ka kooban tahay saddex tim A iyo B iyo C saddexdoodana maanta intay joogaan sida aad aragtiin meeshaan waxa ku qabanayna tababar aan isku diyaarinayno tartan dhawaan la qaban doono oo saddex group ee A iyo B iyo C tartankaasna waxa ka rajaynaynaa inaan meel fiican ka soo muuqano hirawin aad iyo aad u maasan yihiin aniga waxaan ahay gudoomiyaha kooxda FC Kasrani magacaygu waa Injineer Mahad Salaad kooxaha kale waxa uu duunahay kooxdan Kasrani waxay leedahay saddex heer heerka sare iyo heerka dhexe iyo heerka hoose intaas waxa uu istaagay dhalinyaro si volunteer ah ugu shaqeysa sportiga sportiga wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada dhalinyarada haddii sportiga lagu dhiirigeliyo waxa meesha ka baxaya balwadda iyo tahriibka iyo fal kasta oo xun marka aad u faraxsanahay inaad maanta soo booqataan anigoo tababar ku jiray kooxdan waxay kooxa kale ugu duwan tahay waa koox saddex heer leh heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad marka heer kasta dhalinyarada kasoo baxda heerka sare loo dalacsiyaa waan rajaynayaa insha Allah koobka iyo tartanada magaalada Badweyne lagu qabanayo inaan koob ka noqono aan koob badan ku guuleysano insha Allah waa maatintii hiiraan weyn oo maanta ugu soo booqatay garoonka tababarka ayaantaan ku wadnay oo kooxda Kasrani heerarkeeda kala duwan ee ilaa saddexda A B C marka oo ku mahadsantiin inaad maanta nagu soo booqatiin garoonkii aan caalamiyada ku wadnay ciyaartoyda aan ugu soo booqatiin oo ku mahadsantiin marka hore hiiraan weyn kooxdan taariikhdeeda inta heerar ay shaqo markay heerar kala duwan ay ku kooban tahay kooxdan waxay ka kooban tahay A iyo B iyo C kooban tahay marka waa koox fac weyn waaye oo Kasrani Football Club liiraaho marka waxay ka soo bilaabatay 2007 ilaa intaan haddeertaan ay soo gaartay heerkan soo gaartay ilaa intaas waxa waaye heerar ay soo kala maraysay ciyaartoy badan oo maxaa ku dhahday waxa jirto lajanno oo ka duqowda jirto marka waxa waaye waa koox fac weyn waaye Kasrani oo maxaa ku dhahday Kuushin gaar ahaan laanta Raadeerka ka dhisneeday ilaa 2007 ka dhisneed waaye hadda heerkan ay soo gaarto jiilkii naga jiil soo martay Kasrani waxay soo martay saddexda jiil oo hadda aan ku sheegay A iyo B iyo C soo wada martay intaasba way leedahay mar walba markii la aasaasayna waa lagu aasaasay ilaa haddeertaan sidii ay u leedahay waxa waaye waa saddexdeeda heerbo markasta oo dhameystirnayn Kasrani waxay kaga duwan tahay kooxaha kaleeto waa koox maxaan ku raadayay fac weyn waa koox leh maxaan ku raadayay qaybaha mas-uuliyiinta ee kooxaha leeyihiin oo dhan ay u dhameystiran tahay gudoomiyey leedahay maxaan ku raadayay macallin ay leedahay macallin ku xigeen ay leedahay maamul gooni ay leedahay maxaan ku raadayay oo gudi ah oo maxaan ku raadayay wixii ka dhacay waxaas ka fadhiisay leedahay waxa way Kasrani waa koox maxaan ku raadayay dhinac walba ka deersan bay jeey leedahay oo kooxda wixii oo guulo iyo waxaas ay soo dhigato oo maxaan ku raadayay wax mar walba lagu xiran yahay marka waa koox fac weyn waayo oo kooxaha kaleeto ha u maleysid inay xilliyo badan ay ka soo horeysay koox badan oo magaalada ka dhisan inay ka fac weyn tahay amad